Assalamualaikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada dhamaantiin, soo dhawaada marka soo joogtaan. Waxaanu ka hadlaynaa waa barnaamij maanta wuxuu ku saabsan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo baxay furmihii dagaalka kadib markay soo food saartay mishaar la'aan aad u baahsan muddo 4 bilood ayaga mishaar qaadan. Walaalayaal sanad soo noo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu qaranka u hayaa hawl muhiim ah oo aad iyo aad u xoog badan. Wuxuu naftooda u hayaa naftooda u horeeyay sidii dalkaan xasilooni looga gaari lahaa. Waxay naftooda u horeeyeen in qof kasta oo Soomaali ah nabadgelyo ku noolaan lahaa cadawga Soomaaliyeedna oo maaratay waddanka laga xoreen lahaa. Maanta maysan naga istaahilin in maanta lagu sameeyo mishaar la'aan baa ku dhacday la yiraahdo in maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mataqaana la yiraahdo mishaar la'aan bay dalka mataqaana uga soo baxeen. Waa arrin aad iyo aad u nasiib darro ah. Waa arrin aad iyo aad u nasiib darro ah. Ummadda Soomaaliyeed wax u qalma ma ahan. Mucaaradda iyo muxaafid soo dhawaada dhammaantiin wixii dowladda taageersan way soo dhawaan karaan. Wixii mucaaradka way soo dhawaanayaan bal waa isu sar ciidanku waa naga wada dhacayaa dhammaantood mucaarad iyo muxaafid dhammaan waa ciidankii qaranka waa astaantii qaranka hadday dayacaadi soo food saartay ama dhibaato ay ku dhacday waa inaan u doodnaa waa inaan u hadalnaa una sheegnaa in ay ciidanku mudneyn waxaas walaalayaal sanad soo noo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan tan iyo dowladda markii hadda la magacaabay waxaa isbedelay saddex taliya ciidan taliyihii u horreeyay xoogga dalka markuu dowladda imaanaysa wuxuu ahaa ninka la yiraahdo General Booth waa laga qaaday waxaa loo dhiibay General ninka la yiraahdo muxuu ahaa ninka la yiraahdo Cirfiid Cirfiid waa laga qaaday waxaa loo dhiibay ninka la yiraahdo Gorod Gorod waa laga qaaday waxaa loo dhiibay ninka la yiraahdo Indaqarshe Indaqarshe oo hadda ka hor soo noqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib lagu soo celiyay marka danta laga lahaa in dalka lagu soo celiyo Indaqarshe oo taliya labaad ka noqdo oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar labaad uu noqday maxay tahay ma qof general kale la waayay ma qof khibrad lagu lahaa la waayay ma haddii xitaa beel ahaan la siinayo beeshima laga waayo qof daacad ah walaalayaal waxaan soo nahay qorshuhu ku yimid in daqarsho inuu ka dambeeyay Fahad Yasiin wa alaykum salaam warasul wa dhamaantiin Fahad Yasiin uu ka dambeeyay qorshaha in daqarsho lagu keeno xoogga dalka Soomaaliyeed in daqarsho inuu guriyo badan ka dhistay dalka America Abu Dhabi lacagtii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu ku bixiyay asaga oo isku taqaan naftiisa guri ugu dhisaanta uu qabsaday marka maxaa amniga loo xalay qaban la yahay maxaa dal loo xoreen la yahay hadii ninka askariga ahaa ee roobka iyo dhaxanta iyo gurigiisa ka soo cararay miis ka soo tagay u taagan xoogga dalka Soomaaliya difaaco cadaw naftiisa uba baadhigay naftiisa umada Soomaaliya u hibeeyay hadaan la siinayn mishaarka waxa qow lahaa yaa dalka badbaadinaya dalka si cadawga looga saaraya walaalayaal walaalayaal wax aqal galab ma hata ummadda Soomaaliyeed mucaarid muhaafid ciidanku waa naga wada dhaxeeya ciidanku waxaan ogsoonahay in xaflada la qabtay America lagu qabtay Canada lagu qabtay Yurub Ingiriis lagu qabtay oo leeyahay ciidanka xoogga dalka aan taa kuleelina waxaan ogsoonahay madaxweynuhu inuu magacaabay guddiga taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa u qabsoomay xaggee lacagii loo aruriyay gaaray $15 million baa la aruriyay lacagaha ee guddidaas la aruriyay oo shacabiga Soomaaliyeed ay ma taqaanaa ay ku yaboheen meel ay aad lama yaqaana lacagti waxa jijaabka isku dhacday ninka leeyahay naqarsho inuu guriyo ku dhistay hantida uu jaabka gashtay ayay maraysaa dowladda midda kaliya ay sheegan jirtay ku faari jirtay ama jacaylkii farmaajo wixyaalihii lagu jeclaaday ummadu ugu oynaysa waxay ahayd wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliya daryeelidiisu daryeelay
marka walaalayaal waxaan idin sheegaynaa in arintaasi maanta ay been ay runtahay wax lagu beeleyn karana aysan jirin farmaajo waxa lagu doortay waxay ahayd taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shankaroni aqsoo qabanaya farmaajo waxa lagu doortay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka tusan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta dayacaad ay ka muuqato furmihi laga soo baxay hariga dhagaha waa ka soo tagay iyo war meel kalaan joogay iyo wadfeekada warka iga daba geebal waxaan akhriyay ciwaanka meesha aad soo dhigtay baan akhriyay wallaahi walaale midaaseeta maanta waxaan ka akhriyay maaragtay joornaalka waxaana ka dhagaystay warka in ay furinta ka soo baxeen ciidamadii xoogga dalka oo maaragta ay hortaagnaa al-shabaab waxayna usoo baxeenna wax kale ma ahan waa mushaar la-aan ma garatay marka aniga waxaan rabay keliya inaan wixii maaragtay dowlad horta haddayna maqlayaan hadday dowladdii dadka maqlayso anaga waxaan nahay dadweynaha soomaaliyeed baynu nahay soomaali garan marka waxaa horta la yaab leh ciidamada dowladda oo maaragtay nabadgelyada waddanka sugi lahaa lacagtoodii mushaarka la siin lahaa meeshii ay horta ka baxday maxaa yeelay runtii aniga waxaan qabaa mushaarka maxaa yeelay wadanka casuun baa laga qaadaa degada casuun baa laga qaadaa jirjirda qurumaha ka dhexaysa lacag bay dhiibtaa dowladda waa la caawiyaa lacag baa la siiyaa lacagahaasoo dhan meeshay geeyaan baan rabi lahaa horta inaan weydiiyo marka askartii waxba la siinayni ciidamadii hadaa waxba la siinayn maxaa la sameynaa haye hadda marka waa haye saas nool ma ahan farmaajo shalay markii la dooranayay waxaa lagu doortay waxaa ka mid ahaa in ciidamada mushaarkooda bilihii ugu horeeyay uu siin jiray soo maadan garanin oo markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa ayuu maaragtay weji fiican samaystay oo ciidamada xaggeeda iska dhisay oo ciidamada u doodi jiray mushaarkoodana si joogtaa u siin jiray laakiin hadda maadaama dowladdii la aqoonsaday nasiibna uu yeeshay farmaajo in maxay ahaadeetay dowladdii asaga madaxweynaha uu ka noqday ay noqotay dowlad shacab doortay midda aan la yaabanahay waa middaas sababta keenta inay mushaar la-aan noqdaan ciidamadii maxay tahay yaa walaale shacabka soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa in la banaan baxo oo maaragtay laga dhiidhiyo middaan maanta taagan waddanka cashuurta laga qaado meelay aada aniga ma garanayno soomaaliya o dhan way la yaaban tahay maxaa yeelay xamar aniga haddadaa kula hadlaya marna waan xamar ka imid magaalada madaxda muqdisho ahayd ma dhisma
kala dambeyn ma lahan shacabka ma habaysna baabuurta tiradee ka badatay way iska socdaan jidad ma lahan jid mara ma lahan mootooyinka maalin walba way daataan middeeda kale mootooyin 20,000 ah ayaa maaragtay xamar keligeed ka shaqaysa soomaali garanin intaas mooto ana wallaahi been kuu sheegi maayo waxay ka qaadaan maxaa dhahay cabduur waxay dhaheen wiilasha baabuurta wadaalaha xataa aniga qudhaydi keliya u wareystay bil bilaa looga qaadaa lacagta oo jidka ma mari kara jidna ma haystaan war jidadkii lama dhisin ciidamadii waa kuwaana furunta ka soo baxaya oo maxay ahaadeete la diriraayey cadowgii lama siinin lacag wadadii xamar ma dhisna wasaqda haddaad arto waa yaabaysaa dowladda meeshay geysay waa inaa la xisaabtamaa ra-iisaraha maaala xisaabtamaasan khayre waa inaa la xisaabtamaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu codka xoogaa qoladii baa tashashu nagu furayso codkaygaa xoogaa yaro qaldan ma lay maqlaa horta marka hore ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan u hadlaynaa waxaa weeye waa masiirka qaranka soomaaliyeed waxaan u hadlaynaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan rabnaa dalkeena inuu nabadgelyo iyo amni istiqlaal ku noolo qof kastoo xoogga dalka soomaaliyeed wax la qabano annagoo mashaaraadkooda iyo xaquuqda ee dalka ku lahayaan siino annagoo miiskoodii iyo isbeesadooda ma taqaanaa meel saarno walaalayaal waxaan ogsoonnahay in xaflado la qabtay xaflado in la qabtay in meelaha xaflado lagu qabtay qurbajoogta lacag laga arooriyey meelba lacag laga keenay haddana lacagtii meelay ka baxday aan la garanayn lacagtii meelay ka baxday aan la garanayn waxaan ogsoonnahay ninkii taliyaha ciidanka ahaa ee shalay ku fashilmay ee shalay xooga hoggaanka ciidanka xooga dalka ku fashilmay ee naqasho ahaa in dib loogu soo celiyo haddana uu wixii yaraa ciidankii xoogaaga mishaarka qaadanayo lacagtiisa jeebka tukurinto guryo ku dhisto taasi wax loo dulqaadan kara maaha dowladdani iyo shaqsiga maanta hoggaanka dalka ah waxyaalaha uu ku faano oo ummadda soomaaliyeed ku jeclaato waxay ahayd daryeelidda ciidanka xooga dalka soomaaliyeed uu daryeelayay mishaarkoodii uu meel saaray maanta marka inuu mishaarka ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ee weliba muhiim ahaa aaggii dhanaanay difaaca kaga jiray oo xamar ilaalinayay oo difaaca ku jira roobka dhaxanta jooga in mishaarkoodii maanta ay waayaan ay mishaar la-aan furunta kaga soo baxaan waa nasiib darro waa nasiib darro usoo hoyatay qaranka soomaaliyeed waa nasiib darro usoo hoyatay ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay wiilashiinna maanta duurka idiin joogo naftii naftooda idiin horay maanta qaarkiin qurbahay joogaan qaarkiin gudahay joogaan hooyo wiilashaas hooyaa dhashay hooyada dhashay maanta ayagoo ay maaratay ka go-in bay haddana qarankooda soomaali nafta u hibeeyeen xoogaaga yarka ahaa oo ay qaadanayeen boqolboqolka ahaa oo dareertadaasan dareertada ahaa oo aan ku filnayn ayagii qoysaskooda qaarkood labalabaxaas lahaayeen aysan ku filnayn haddana laga gooyey oo nin guryo ku dhisto wax loo dulqaadan kara maaha waxaan haynaa warqado siroho fara badan dokumentiyo fara badan oo hadda sugeyno aan ka sugeyno qaar saraakiil ka mid a ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madaxda qarankana loo sheegaya in ciidanka mishaarka la siiyey maanta marka waxaan arkayay in abaanduulaha yarka wiilka yarka abaanduulaha loo magacaabo uu soo fariistay uu dhahayay ciidanka waa in la diiwaangeliyaa ciidanka soomaaliyeed ilaa iyo dowladdan markay timid diiwaangelin baad ku jirtaan meelaad horayseenna ma aragno tuulaad qabateenna ma aragno boqol boqolkii dollaraad ummadda ugu loobangaranayseen oo aad guddiyada u samaysateen ood qurbajoogta lacagta ugu aruuriseenna ciidankii lama gaarsiin marka maxaad ummadda la hortaagantid haddaadna ciidankii idawaardiinayay oo xarumihiina ilaalinayay aydna lacag siinay aad mishaarka xunkahay boqolkii dollar ahaa aan ogsoonnahay xamar qiimuhu boqolkii dollar ka joogo ee qada maalin ayay tahay boqolkii dollar in aad haysataan oo aadna bixin weydaan soo maanta nasiib darro maaha waxaan wax caada waxaani waa wax soomaali hore u dhici jiray dowladdii xasan sheekh maxamuud ee lasoo maray laba sano markii mishaarkii la bixiyey oo ciidamada mishaarka qaateen labadii sano u dambeysay doorashadaas u diyaarinaysay dhaqaalihii ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo shaqaalaha rayidkaba jeebkay ku riteen doorasha isugu diyaariyeen tanna waa sidii hadda khayre iyo farmaajo oo kala nooc ah ayaa isdiyaariyey lacagta isu diyaariyey nin walbo geeskiisu ka guranaya ciidan iyo waxaa shaqa laguma lahan laakiin lacagtaas waxaan leeyahay khasaarada tii ku dhacday xasan sheekh maxamuud unba ay ku dhacayso waxba ka faa'iidi maysaan waxna ka qaadi maysaan waana waa wax mataqaanaa nagu soo noqday oo ummadda soomaaliya caado u noqday oo caado xun oo madaxda qaranka soomaaliyeed ee soo martay dalkan caado u noqday dowladdan tii ka horreysay waad ogtihin cashuurtii mishaarka lama bixinayn laba sano oo ay ku jireen ay ku jireen mataqaanaa abaabul doorasho iyo isu diyaarinayeen oo hami kaga jiray inay soo laabtaan ayay qarashaadka u isticmaalayeen qarashaadkii ciidanka loogu talagalay xildhibaanaha lagu soo saaray kuwana maanta sidii bay rabaan kuwane today sidii bay rabaan marka maxaa loo baahayay marka shacbiga soomaaliyeed horta anigu waxaan ayaga garantiis ku siinayaa inay ayaga dhacayaan aysan soo noqonayn aysan waxba helayn lambar labo shacbiga soomaaliyeed waxaa loo baahayaa meel kastuu jooga arrintaa inuu ka dhidhiyo
انت ان كو دربي ان كو ان كو دنبيو اد هيستين وا ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed hadii mushaarkiisa maanta xogaga 100 kan daraartada 4 bilood aysan qaadan waxaad ka sii dhowrataan ma garnayn waxaan leenahay dadku saraakiisha waa cabsanayaan ee hoggaanada ciidanka xilalka in laga qaado qarkood waa laaluushan yihiin saraakiil badan baan la xariirnay qarkood way laaluushan yihiin oo ma hadli karaan لكن سراكيش الدبلي ده يلف ليه ده يلحر هني وحنا شجن أفر بلوت إن يصلع قرن وحن كل لحر نعيدا كجوج اللي أنت بورا قبل كشبه اللي هوسة أيقون مشار مقرن وحن لحر نعيدا كدينونا هلا هذا أفر وحن لحر نعيدا كدينونا الجوجي أفر بلوت مشار مقرن وحن لحر نعيدا كبلدوينا يروك هالجوج هيران أيقون أفر بلوت مشار مقرن قيبت اللواترات باش اللي رادو محاي هيتو عدادو والحريني اياغونا وحمي الشارع اي قاتين مجرين اوكي محال لو باهن يا مركا محال لو باهن يا ان انتا سادي سان امدي سوماليين يا دولدي سوماليين يا شقالي سيبريقا هاي يا شقالي رايدكا هاو يا كومينا تريقا يا بلويسكو اي مشارع غادن واحد كب دورونا يسان محيته دولت دن مالنتي لدورتا إلا إحادة هل تولو أو كميدة سوماليا ميقبسا انتا وحكوها إنا عيدان بادسا إنا وحبان دوانقل لينا حوران ودقاق إنا ما غانو وحكا عبسا إنا مركا إن قودان على السي عدو وحي الله دهي إذن مليد حاسي الشيخ محمود أفكا كليه ما كإلالني حاسي الشيخ محمود ومدحويني هوري سوماليا وحو وناجي واشيغينا وحو قلدنا واشيغينا وحو وناجي arintii badda Soomaaliyeed mowqif fiican buu ka gaaray go'aan ragayna walow ka qaatay laakiin arintii ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed mushaarisintiisi iyo dalka uu ku fashilmay marka shacabiga Soomaaliyeed marka soo jooga waxaan leenahay arintu yaa laga dhigin qabiil yaa laga dhigin shakhsi anagu waxaan u hadlaynaa dalka toosintiisi wixii waa waxna soo maray taariikhna soo martay waa in la sheegaa labadii sano u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud mushaar ma bixiyay mise ma bixin نكي وابحية ده هاي هسوي استاجو فرماجو سنو الرئيسي إيه سنة اللي حبل المسار مبحية ها لا بد أود بس مبحين مايو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا ومقلع يا شيخ هذا والله لو سألت أنت إذا كحوق قتلك الصومالي المشاركي لا بد أفر بلود أي سنقال فرمي الدجال كان لقى صباح أجد أنا عليه كل كان لا يسوق بوري يا رحمة الله صوت النقري ورني او ماشي عيد انا كما اكو عيد كما اكو وحان كو اركا رغ موريانا او رب اني اسكا قيران حرمه هود اسكا فديان او وحي ربان اسكا سميهان او قفكي ربان ديلان شعب الصوماليات صومالي عيد ملها صومالي عيد بان او بانت الله سميهو ادو حقر قلو صاليسا انا مرايكم ما جوا محاد كتر عيد ما هيستو عيد ما دان صوماليات ويليش الصومالي نفتو دي نوهوري قرح قاركود سودغيو او قاركود حبده او تاغين او قاركود دي مانيو داو عميو عيدان ما هميال لده عيدان ما نماكاس عيدان ما محايا لي مالين كستو شان اللي حقفي حمر كود دلان او قفكي الله اللي حبده ملي حقود فانيان وحاس مركم مع عيدان با وحاس وا موريان تي دلاتي حلي بربرك انت اللي وجرق دلاتي وي مركا وح او معناها اني هاد الى ما ان إن لما أبلك الدرع إلى تاي أو ماشى بلغة سارع إذا ما عصب لقراء أو ذلك وحي قانو وحبرتي ما هي إلى حد ذن وحد اللي يسني عنو جرى أرز كجرو أو صدح بين كور أرز ولا يعني وجهي كتوكتين أي والله بدين مركا ما الشباب بعد إسكي عليان ما يجي بعد إسكي عليني شعب كواي جبتي وحب ما هي يعني ما كاس موريا موري مش يعني نمبرها life and gujra life and gujra sogal life and gujra sogal sogal and walaal marka adigu ma waxaad macnahi waxaad ka hadlaysaa arin qabiil baad ka hadlaysaa ma gobol baad ka hadlaysaa ciidanka gobolka gaarsan ahayn bal arinta umada Soomaaliyeed ciidamada Soomaaliyeed waxa ku jira wiilkii baarlamaanka Soomaaliyeed oo fadhiyay isu dhigay naftiisa isu qarxiyay ee booliska ahaa naftiisa u huray inay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo asfaalti Soomaaliyeed noolaato ورواحاس بقول كيبو بقول كيبو لما أما سدح بقى كفيو ماشان عيدا لو ما هي صاحبه محايا لي محايا قول لاينا يان دقن حمر دقن محالا لاينا يا محالا غربا شعب كان مالين كستاو ميد بجاجة الدري اللي قولي هاي او يا الدري وحنا الدري وحد دري يسو عيدا كلاو تلقى لان شعب كوح وقفتان ما أهم محايا
dimana dagaalamaan ma rabaan nimankum furumaha dagaalka ma wadaan ma dagaalamayaan adigu ma waxaad leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhalinyaradii markii la soo weeraray qaraxii lagu soo qaaday madaxtooyada wiilkii askariga ahaa ee naftiisa u qarxiyay xoogga dalka Soomaaliyeed ee isu qarxiyay oo isu hordhigay inuu madaxtooyada Soomaaliyeed badbaadiyo ciidan ma ahayn inta un baa leegin dabya war boqolkiiba laba ama saddex weeye waxaana aad iyo aad baan uga xumahay waa arrin nasiib darro waa arrin ummadda Soomaaliyeed aan u qalmin waan ka xaalisinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed farmaajo ma lahayn xasanna ma lahayn ciidanka xoogga dalka ummadda Soomaaliyeed baa iskale askari disiplinata waa ku jira askari disiplinna waa ku jira muhiimadda wax meesha taalla waxay tahay war xaquuqdii lagu lahaa ee qarankan dowladda Soomaaliyeed lagu lahaa awl war xaquuq ma laha nimankan xaqna ma laha ciidan Soomaaliyeed waxa uu dambeeyay burburkii Soomaaliya kadib wax ciidan oo jiray ma laha mooryaan way kuma wax ay yihiinna ma laha waxaan ugu xaraaqsanahay wax kale ma aha inta ay shabaab dilaan inta ayaga dilaan baa ka badan shacabka Soomaaliyeed maxaa shacabka Soomaaliyeed inay dilaan bay qoriga u qaateen mase waxay u qaateen inay shacabka badbaadiyaan waad baad umahadsantahay aad iyo aad baad umahadsantahay aad iyo aad nin waxaad nin diran baa taa Allah ku caafiyaanahay Ilaahay caafimaad sare calaha ku siiyo Ilaahay caafimaad sare calaha ku siiyaan leenahay barkee maanta ninkii yiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ee naftooda asalaamu calaykum wa calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh kaliir waa la maqlaa umaleena aad iyo aad walaalow seedu aragtaa in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay furmihii dagaalka ka soo baxeen oo aagii dhalaane aagii laanta buuro ee kuwii jooga daynuunay kulli ay ka soo baxeen seedu aragtaa horta wax laga xumaado waaye markii la dhaho ciidanka xoogga dalka shacabka iska leh ee dhulka sax laakiin markii la dhaho ciidamada shakhsiyaadka ciidanka 14ka Oktoobar markii la dhaho Saadiq John iyo waxa iska leh Fahad Yasiin ciidanka nisa marka la dhaho waxaa iskale Fahad Yasiin marka ciidamada ee nisa iyo kuwa alfa groupna nin Mareykan siisto kuwa darabna nin Ingiriis siisto kuwa oo danab waxaa siisto nin kale oo Mareykana kuwa warsan lahayo nin Ingiriis siisto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kuwa ilaalinayo ayagaa siisto ciidamada xoogga dalka waa kuwa xuduudaha loogu talagalay waa kuwa cadowga la dagaalamayo marka dadkaasna ma istaahilaan in ay $100 qaataan ma istaahilaan in ay jiif la'aan ku dhacdo mideeda kale dhowr jeer aan kala hadlay dowladda waxaan ku dhahay duulaan marka qaadaysaan horta ciidamadan isdaba yaacayo dharka kala goonida wato iyo baabuurtan la kala garanayno isdhex yaacayo ma kala saartaan military wuxuu leeyahay base gooniya booliska base gooniya kuwa ganacsatada iyo kuwa dowladda ilaalinayana base gooniya waa inay ogaadaan dadka waa inay ogaadaan booliska waa inay ogaadaan baabuurka booliska wadada maraayo meesha uu ka yimid iyo meesha u socdo mideeda kale wallaahi nasiib darro waaye nimankii shalay inta Muqdisho dagaalka ka bilaabay ilaa iyo baar dheer ku tegay Al-Shabaab hala xoreeyo inaa haddana maanta gadaal u soo gurtaan oo dib u soo laabtaan nasiib daro nagu dhacday waaye waa mideen noogu talagaleen cadowga mideeda kale waxaan kuu xaqiijinayaa oo daliilkaaga dhigayaa 2004 markii lasoo dhisay dowladdii ugu horreysay markii lasoo dhisay sharciga embagati waxaa ku qornaa Soomaaliya ma yeelan karto ciidamadii militariga ee ka horreeyay 1991 ma yeelan karaan mana la soo celin karo that's why maalin kasta waxaana loo keenaa nin asalkiisa oromo ahaa nin asalkiisa Itoobiyaan ahaa ayaa dowladdii oo dhan maamulaayo oo qasaayo adiga maadaama nin Liban nin odayaa tahay nin amniga wax ka yaqaana aad tahay nin xaaladda xamar ka jirto ciidankana ka warqaba tahay dalkana ka warqaba aad tahay ma noo sheegi kartaa halka ay sirta ka quraysan tahay waxaan ogsoonahay inaad rag badan oo ciidanka la xiriirtay aniga waxaa bareer atoos life aan ula hadlay nin ka mid ah ciidamada xoogga dalka wallaahi billaahi tallaahi wuxuu igu yiri toddoba ayaan ahayn uu yiri qaraxaan ku dhaawacnay isbitaal madiinana la geeyey isbitaal madiino daawada iyo kulli si waxaas bixiso ICRC ayaa bixiso waa free wuxuu yiri daawadiina waana laga gaday dowladdu se noo geysana dib nooguma soo laaban
dibban bar nooga soo laaban aan waxa ku soo haray hubka markay shaab la dagaalamayaan lama siiyo aan hub iyo saanad ku filan oo ka saari karo ilaa iyo aan ilaa balcad markay geeyaan ilaa jawaar ma geyn karaan because waxa loogu talagalay qandaraaskooda ciidanka qandaraaskiisa waxa ah ilaa balcad markay military-ga ka saaraan shabaab ilaa afgooy ma aadi karaan ciidamada xoogga dalka qofka weydi taliye waxa jira oo shiiqaal ah oo Fahd Yasiin adeer u ah ninkaas indhaqar shamaal lahani oo magaciis ma indhaqar shamaal hayno indhaqar saha waa ninka tuuga gudaha America dhistay okay ninkaas wuxuu u qoran u rajis gareysan ciidamo dhintay ciidamo fakaday ayaa listiga waxa uu ku qaataa ilaa hadheer wuxuu ku qaataa hebel iyo hebel iyo hebel lacagtooda waa u soo dhacdaa waa siiyay saxiix been ah laakiin hadda waxa la yiri dib ayaa loo diiwaan gelinayaa dib ayaa loo soo bilaabayaa ciidamada qoritaana lagu celinayaa marka inay madadaalo tahay iyo inay run ay been tahay ma naqaano waxyaabaha ee burunta uga bixi laadahay dalka sidoo kale waa loo sheegay Jabuuti waxaa la yiri dalka iskaga baxa haaf ha idinka baxaan Uganda waa loo sheegay meesha waxaa lagu aad iyo aad Libaano marka adoo ku jira qadka raal adoo raale Libaano Eritrea waa aragtay waxay imaadeen Somaliland maantay Libaano wax yar adoo raale gabar waxaa ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aabeedu ka tirsanaa oo dhal ciidan ahayd oo ilaa iyo ku socota la saabu kar waa maasoon ka ay horta waxa way horta waxa meesha la isku haystay walow iyo Fahd Yasiin ma waxa way dilal yar yar oo qori wataan ilaa iyo waqtiga Xasan Sheekh Imakno ee warshiga ma fahanti wiilal yar yar oo isla qaameen oo u dhimanaya dhulkooda oo haday hanuunin fiican helaan inta keem Allaah ka taxadar fiican yani oo dhulkaasi oo nabad ka dhigi lahaa inay dhiigood u daadiyaan rabaan waay maahan in aan ka ciyaarno oon markino oon dhaano ciidan maahan iyo kan corruptionka wuxuu ka bilaabaa madaxa madaxu corruption ka bilaabaa ma fahantay markuu madaxa ka halaaban hoos kuma hagaagayso ma fahantay maxalda maxamedow marka ciidankeenu wax la daan ku sameynayo waa madaxda koowaad oo farmaajo iyo qeyr ma fahanta ku wato marka hebelow iyo hebelow iyo hebelow meesha ma taalo waxa yaalo wiil 20 jir ah oo qori soo qaatay raba dalkiisa inuu maamulo oo maxal la dhig u daadiyo nabad ka dhigo yani waa il hero ma fahanta ku wato hero geena way marka adduunweynaha ciidankooda kama dheelaan wiilkeedka oo qoriga u qaato hata hadoo san lahaysanin waxa la ii sheegeen waxbarasho fiican iyo talis fiican iyo hogaamin fiican kan uu isku dayaa inuu qoray qaato wadankiisa nabad ka dhigo waa inaa u istaagnaa ma fahanta maan kaftan ma fahmino marka ciidanka in blame la siiyo ma ani gabar waxaan saxiib la ahay oo lii ila yaqaano Liibaan ila yaqaano waa ninka ku dhintay baarlamaanka hadduu ka sheekeynayay hadda waa ninka baarlamaanka ku dhintay qaraxa ku dhintay gurigiisii markuu dhintay waa laga saaray reerkiis waa laga saaray banaanka la dhigay almar isi janis ku dheno lii janis yaa dhawaystay ku dir lii asagoo badbaadinaya baarlamaanka in la qarxiyo booliisu ahay okay iyadana booliis waay ma fahmino xilligii sheekh shariif ay qorotay ma fahanti laba ciyaal oo agooman oo igu tegay oo gabdha oo maxaa la sheegay jira gurigeedu waa laga saaray maxaa la ii sheegay waa laga dudumiyay qofka celinaysana maal taliskiyaan korka sameynaya ma fahanti haka wato ninka u talyahay $100 ansi imagine $100 maanta soomaali maxay u qabataa waxay u qabataa maale ma fahanti ani xildhibaana la hadlay dad badanaa la hadlay because xildhibaanada ee tahay inay baarlamaanka mariyaan in ciidanka lacagtooda la siiyo loona kordhiyo balke ayaga fiiri ayaga waxay rabeen way marinayaan baarlamaanka $300 inuu xildhibaan qaato oo maxaa la yeeshay hotel oo siixay oo baabuur oo maxaa la xabadka celinaysa la siiyo baarlamaanka marjiinooyaan marka farmaajo maxaa laga rabaa baarlamaanka markuu $300 hadal dib $100 oo baarlamaanka marsiiyo maxaa la yidhi information oo ogolaado wiilkeedka oo qoriga wata gabadh yartaan gurigeeda in laga saaro $100 la yiraa gurku ijaar adoo laba ciyaal haysto maanta yacni xataa haddii la siiyo lacagta aabada goosan $100
بخل دولار محيط الساعة بس dad aan waligood shaqeynin ayaa hay'adaha ee lacagaha la aruuriyay ka taajiray marka hadda waxa jiro yar oo baar dheer qarax iyo ku dhaawacmay oo ku jira isbitaal ku yaalo Dubai wiilkii fidowgiisa arkay waa la xariiray dadaan u diray waa soo xaqiiqsaday inuu isaga yahay wuxuu igu yiri waxa ii qabanaysid iyo waxa isiinaysid ma rabo in la ogaado brayfad igaga dhig wax ma ku sheegaan dhahay aniga soomaali weyna wax kaaga soo aruurinaa fiidowgaas aan kaa duubay iyo waxaan lagu keenayo iyo inta hadda lagu hayo dadkaas u bandhiga annagaa naga dhaawacantay kama dhaawacmin dowlad sax wuxuu yidhi haddeeba ogaanayaan dowladda shaqo kuma lihi ma rabo okay su-aasheedi usoo galo su-aasheedi lacagihii la arooriyay guddiyadii la sameeyey oo madaxweynuhu magacaabay oo ahaa guddiyada taakulaynta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo ka mid ah joogneer baaroodi ragga lacagihii qurbajoogta soomaaliyeed ee bixiyaan hay ka baxeen waa ku sheegay dadaa meeshaas u shaqo tegay oo maalinwalba nagu hayay tikidkaagii hoteelkaaga waa free imow sidii meesha inaan homeless ku ahay oo guri la-aan aan ku ahay camal waxaa lagu leeyahay tikidkaagii iyo imow tikidkaagii gurigaaga waa diyaar marka niyaho dadaa meeshaas u shaqo tegay haddaa lacag rabtid aan baxno niyaho nimankaan aan la heshiine meeshaan kolley farmaajii khayr waxba nooma sheegayaan bahad yaasiina dalka haysta aan u tagno la heshiino okay dowlad kasta oo timaado markay laba sano u harsan tahay maxay mishaarka ciidanka u cuntaa oo ay ugu gasha ugu isticmaashaa inay doorasho soo gasho kambeynaa soo socdo kambeynaa soo socdo doorashaa soo socoto khiyaano kale ayaa jirto farmaajii khayre waxay ku heshiiyeen waa isdagaashannahay dagaalkooda mar uu dhammaadayaa dagaalkan waa dhammaaday waxaa la rabaa khayrana inuu keeno mucaaradka hawiye farmaajada inuu keeno daarood sheekadana laga dhigo aniga intaana haystaa anna intaana haystaa laakiin laakiin aan xildhibaanada kale iyo musharaxiinta kale isoo sharaxaya si u waayaan cod geema socdo nimankan waa iswataan wax isdagaalana ma jiro sheekadii idinka hosbixin sax waakaas waa ku salaamayaa shaqaan kaaga soo baxay walaalaha soomaaliyeedna waxaa idin leeyahay qof xalaalaan raadinaynaa oon lacagta ku aaminno oo soomaali lacagta bersonal qof aan isaga intaan ku dirno qaybin doonaan raadinaynaa insha allah hana laga warsigo insha allah aad baad maadsan tahay walaalayaal ummadda soomaaliyeed meelka joogaan waxa weeye waxaan ka hadlaynaa waa masiirka qaranka wax inteena naga wada dhexeeya waxa weeye waa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dhab maxamed soo qabso ninka maxamed liyaado waxa naga wada dhexeeyo waa calanka iyo dalka iyo ciidanka haddaad soomaalini maqso midnimada qaranku waa ciidanka marka walaalayaal waxaan u baahannahay mar haddii ciidanka cabasho ka timaado fadhi nooma yaallo waana dhammaantan istaagnaa waana dhammaantan ciidankeena u kacnaa waa nimankii maanta wiilashi yaraa oo maanta nooftoodii noo huray ee dhaxanta noo tagnaa oo dalkeena inay cadow ka difaacaan
diyaarku waa maanta wax yar kaasoo dareersado la siin hadii waayaan waana si waxaan leenahay umada Soomaaliyeed meel kasta joogto arintaasi wax la fiirsan kara ma ahan lacagihii Soomaaliya waxay noqotay qandaraas Soomaaliya mashruuc bay noqotay lagu lacag qaato qurbo joogto lacag bay aruurinaysa waxay leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa salaamiya waran ninka dalka ayaad kulli ka hadlaysaa aad baan ugu faraxsanahay waxaad ka hadlayso run ahaanti waxa qurux badan inaan fikir ka dhiibana ma garatay maya waan ogol lahay dalka naga dhexeeya mucaarad iyo maxaafid waxaan rabnaa walaal cabashada ka timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmihii xoogga ay ka soo baxeen oo ay mishaarlaan ay ka cabanayaan muddo afar bilood ah sidee u aragtaa walaal gacal iyo horta waxa weeye ciidanku wuxuu ninku ninka raggii horta waddankiisa u dhimanayaa ninku waxana macquula lacagta yar ma goysto ma taqaanaa qiimaha qofka bil-aadanka dhiiggiisa ma goyso dadnimada ay ku qaadeen wanaagga shalay inay dalka iyo dalka ay ku difaacaan inay sii adkeeyaan waa mid ciidanka aan u dirayno midda labaadna shacabka ummadda Soomaaliyeed saad la socotaanba horta waqtiga xaadirkan lugo ay iyagu leeyihiin weli kuma taagna waxay ku taagan yihiin lugo ajnabi baa weli lagu taagan yahay ciidan xataa nabadda la wareegay oo maanta hiil iyo hooba runtii inta laisla garab la garab joogsado aan leenahay waa ku nasanay run ahaantii meesha ma joogaan ciidan ajnabi horta ina ilaalinaya asal ahaanba haddii nahay Soomaali sax marka muhiimaddu waxay tahay anigu waxaan aad la yaabaa run ahaantii ninka Soomaaliga ah ee maanta Soomaali mucaaridaya ama xil hayo ama yuusan haynin sababtoo ah war mucaarid waxaa la noqdaa markuu waddankaagu iyo dalkaagu lugaha isku taago ee ummaddu ay ku aqoonsato dowlad la isku aamini karo ciidankiisana la aamini karo markaa tahay baa horta meesha la mucaaridaa laakiin ninka xataa maanta mucaaridka ah iyaga wax cunay labaduna maaha muwaadiniin baan u qabaa anigu ee weli waxaan ka warsugaynaa dhabarkooga ama kuwa dhalinyarada ah ee wax bartay baa ka sugaynaa dad daacada inay soo baxaan dowlad xuni waxay dhashaa dowlad fiican su-aal baan ku weydinaya walaal soo nahay madaxweynaha inuu magacaabay guddiga la yidhaaha guddiga taakulaynta xoogga dalka Soomaaliyeed oo rag badan oo muhiim ah oo aamin ah ay ku jiraan oo ka mid ah shaqnuur baaruud lacago badan qurbo joogta Soomaaliyeed ee aruureen 3 million laga aruuriyo america yurub laga aruuriyo 3 million afrika laga aruuriyo intaas ka badan asla cabaadee dad badan noocaas ay mataqaana looban iyo ololey ku jireen lacagihii noocaas ahaa ee qaranka loo aruuriyey madaxweynuhu waxyaalaha ay ummadda Soomaaliya farmaajo 20-kii la sharaxnaa looga dooranay waxay ahayd 6 bilood oo ra-iisul wasaare ahaa mishaarkii iyo xuquuqdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu siinayo waxa uu loo bigreynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa maxaa ku dhacay lacagahaas oo dhan maxaa loo siin way siyaasadda maalin kale ka hadlayna maanta waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed adoo mucaarad ayaa muxaafada ayaa mucaarad waxa naga dhahay waa ciidankii ciidankeenni baa daryeel la'aan ku jiro ciidankii naftooda noo horay xabadda noo riday taagnaa dhanaana dibaca kaga jiray ee laanta buura iyo daynunay iyo masjida buurweyn iyo jimbiley kaga jira soo baxay oo dib u soo baxay arrintaasi maxay ku timid fursad horta in laga faa'iideysto oo si mucaaradnimada looga faa'iideysto accident yaroo dhacay waa laga qurux badan yahay dowladdu waxaan aaminsanahay 2 sano xilka soo haysayba inay si fiican ay usoo siinaysay lacagta haddii hadda wax accident uu ku yimid xagga dowladda run ahaantii waxaan u dhaafaynaa dowladda inaan ka warsugno way qurux badan tahay laakiin inaan markaaba la soo boodno oo hal jaanis aan ka dhigno 1 million horta waa laga yar qurux badan yahay anigu Soomaali ka dhalinyarnimo ahaan waxaa ila qurux badan haddii Soomaali lacag laga soo ururiyey qurbaha iyo haddii caalamka kugu deeqayba warweli ma haysid meel lagugu aamino oo aad ku faanto oo aad dad maanta ma taqaanaye aad tiraada meeshaasaan leeyahay waad leedahay laakiin meel aad isku aaminto oo kuu saxsan niyo meesha horta ma jirto dhulkan waa gubanayaa wax weyn baa dhulkan ka khaldan marka dhalinyaroy waxaan idiin sheegayaa haddii ciidanku uu mishaar la'yahay war innaga jeebkeenaan ka bixinno haddana qurbo joogta dowladdana si hoose oon media ahayn haan u xisaabino aan dhahno war dowladdii wixii aan idiin dhiibnay xaggeed maxaad u gaadhsiin la'adihiin xisaab xirka aynu weydiino laakiin haddaynu aad baad umahadsantahay xilliyadan lagu jiro maanta aan marayno xaalkaas aan marayno oo waddanku xaalkaas marayo ummadda Soomaaliyeed oo aan ma taqaanaa sid shahaada suurnimo aan maba jecliba shahaada suurnimo maba ka helaba shahaada suurnimo waxaan jeclahay runta war dowladdayntu xarad galaan asalaamu calaykum walaal ii waran asalaamu calaykum
وعليكم السلام ورالي برنامج كموضوع وحكوسة بسيئة حوق الدلك الصوماليات أو فرميه الدقال خصوبحي مدلة بس صناعا من شهر قادم الدولة دو أبوكسة عودي لعقة قربها لغا السؤالوري مشارات كعيدة حوق الدلك الصوماليات وأمريكا قرية الله قدستي عرنتها السوارتها والله الهورت بسم الله الرحمن الرحيم إلى خير كان هاي نوافتشي شر كان الله هاي نقبته هرت حق الدلك الصومالية إنه المشارك سواي تسوى وحادي آدي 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 فالح ما قرط صح وحلاط القاعدن كرنا مع أول بايجون مشار قاعدن شيرين مشار هرت الله شيء غير قاتم بابن شيرين بق لكن وحير كهاي ومحو هاي وحو هاي أول بس شيرين بقول كها إنه هرت وعيان تسوى أيام ضر ما قرط وأنا الصومالي يضو بصوت درم نبم بودن كود نول كود العك قاتا maxay ahay taaskari go'da dhinta hal boqol kun oo u yahay muxuu ahaay taxqiis bishiina qaata $1000 oo daawadooda iyo muxuu ahaay cuntadooda iyo waxa soo dhanaayna ku jirinin ayaguna $100 oo kaligiis ahaa in horta waayaan waayaan darro waan u jeeda maanta iyo ila maalmahan baa way arkayay ciidanka asagoo gadoodsan oo muxuu ahaay tacabanaya dawaana run qof awl buu waxba qaadan jirin ogaag yarka ahay bal iyagu halka haba ku dhintaan ila dadkan dadba ka dambay ilmiisa caana iyo sharaabo yar uu gala baxay hadii uu waayo day wuxuu meesha ka haynaa malahan wuxuu ka haynaa ama uu gaajoodo wuxuu cunay waayo qofka bil aadanka wad ogta wuxuu noolaan kara 24 saac iyo 48 saac oo 48 saac dambe uu qiilqiil ku jiro noolaan kara qof waliba meeshu wuxuu ku shaqeyn kara waa inuu horta markuu ugu horeeyo wuxuu cunay iyo wuxuu ku noolaaday wuxuu xirto oo haysto horta taa waa ayaan daro nimankaas aad iyo aad iyo aad u dulman yihiin aad iyo aad buu dulmayn taas cidna isku haysta maana askarta awl karo boqol wax u saq hada adigu waad ogtahay boqol hada maanta muxuu gooyaa adduunka waad ogtahay boqolka waa qada maalinna way xildhibaanka maalin ku qadiyay boqolka xildhibaanka ku qadiyay halka aan intaan qaataan bac yar inta qaataan ku soo yaray haddana Soomaaliya markii la isheego waxba isma dhaamaan oo sababtu taxal gabar baan weydiinay Muqdisho joogta kiilada hilibka bay tir waa $5 kiilada sonkorta waa $1 wax yar dhiman waxa dhan waa isku dhadhawiyeen xaqii xagga markaas miis ay sababtu tahay wax walba waxa qaali awalba wadankeena qudaartaas looga noola qudaartina gaaladaas 20 kun baa cunto oo lacag tahay sadana faanta iyo hilibkii wax dhayada gadanays ilaa nin lacag haysta iyo nin baqti ku waa arkay inta feeru la leegiin wada dhaqaaqi laayeen kuwa nasaas isugu soo wada gateen oo wada dhaqaaqi laayeen gaajo ay maxay ahayd la kala jabaayaan gudugood ma faanta saasay tayba dana aan islaamti xiriyeed isaga xareysan tahay halkaas ay ku nasanaysaa mushaarkeed bishan yarta markaas u dhamaataba u soo dhacaya dawadeeda adduunkeeda ay baleedahay ma tagayno meel u dhaqaaqayaan jikal markii qaar xudhu ku soo ordaya dabka ku daadanaya waa iyaga ka meeshii dhibaato ka jirta loo diray waa iyaga ku 48 kasoo qolof qolof laho maxay ahayd marba meel loo yaacinay waa iyaga ma karanaya dawlaah aqligeen waxas i weydiin walaal su'aasho weydiinay walaal gabar Soomaaliyeed waxaan filayaa in America waxaad America aad ku nooshahay madaxweynuhu wuxuu magacaabay ninkii la tagay ha madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddiga taakulaynta xogta dalka Soomaaliyeed waxa xaflada guddiga daafaca caalamka Europe America Australia Africa Carabta lacag ay ganacsato Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo xogsata ugu deeqay ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed lacagahaas waxay ka dhaceen wallaahi dowlad aanu run ahaantii ma garanayo hadii waxaas lacagaha loogu deeqay iyo wixii loogu deeqay kulay ma garanay wax waa la aruurinayo adduunka wax keenayo wax waa la keenay meel kasta waxba laga keenay waa maqlay ma qaan hadda wallahi meel ay aadeen hadii kulay dadka hadda ay maxay ahay tortodkuna uu tiro badan yahay hadii maxaa ahayd maanta askarigii ciidanka xogta dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa hadda dadka soo galay magac kale ku soo galay laakiin waa soo qaban doona walaal maxaad ugu baaqaysaa umada Soomaaliyeed markaa walaal adiga oo mahadsan waxaan ugu baaqayaa umada Soomaa horta askartaas waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaana wa taala ajarkooda ha siiyo wayna dhibaateysan yihiin wayna maxay ahayd to awalba dhibaatadaas iyo noloshaas adag iyo rafaadkaas ay ku shaqeynayeen haddeerna waxaas wax macquul ma aha dawladda waxaan ugu baaqayaa in mushaarkooda askarta la siiyo oo waliba lacagtan loo kordhiyo oo shaqaalaha iyo madaxda iyo gudinta waxa lacagta laga yareeyo 300 ugu yaraan askarigiiba la siiyo oo lacag ah hadii la rabo inuu wax qabto askarigu aan noolaado qorigaba uu qaadi karo 300 oo lacag ah loo saaro meel hana laga saar nimankan afrikaanka aan meelaha dagaalada ka jiray meelaha dhibka ka jiray xabad walba ayaga ha loo dhigo hal orda aada orda halka aad iyo asalka dhulka dhigid oo ha lagu shaqeysto ha lagu faa'iideysto nimankan guryaha isaga xareysan ha loo diro meel walba qof bay xamar ku jiireen
qasna halkaas ku toogteen uun baa maqlay anigu waxaan dhihilaa nimankaa laga faa'iidaysto cagta dhulka yara dhagan ha lagu shaqaystaa ladha socda gala xagga gala gala ka baxa ka kaca ka kaca shidaalkoodii kabtoodii karintooda ha la gubo kuwana ha la siiyo lacag hala la kala yaray ciidamada 20,000 to 10,000 ha laga soo reebo 10,000 anigu nimankaa kale duurka ku jira hadday aqli leeyihin waxaa ugu baaqay inay ilaahay ka baqaan oo ilaahay ka baqaan oo gaaladaasi waxaas buu waxa nagu haya waa iyaga iyaguna alla ka baqaan waxay rabaan ta sheegtaan dhahaan shuruudaasaan rabnaa hanala siiyo dadka qarax iyo dhibaatada ka daayan waa mahadsanta asalaamu calaykum wacalaykum asalaam hooyo soomaaliyeed aad iyo aad aad mahadsan tahay aad iyo aad aad mahadsan tahay qof kasta oo soomaali ah cabdiwaax saalax kaamirada ka cabsanaysa haye cabdiwali saalax kaamirada ha ka baqin oo ka ognahay ciidanka dalka soomaaliya ka tirsan tahay waxaan rabnaa maanta kale maalin la isqariyo ma joogto waa masiirkii qarankaaga waxaan ka hadlayno cabdiwali saalax allah ka xoreeyaan ku leenahay fahd yaasiin xoreeyaan ku leenahay waa cabsanaysaa markay qof baqayaa nagama doonayno qof baqaya ma doonayno inaad aagga oo ku aqaanaan aqoon gooni u leeyahay aagga taliska ka tirsantaan ogahay asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiib macaan waan ku salaamay adigii iyo dhammaan dadkana daawanayaba saaxiib macaan waxaan joogaa hadda mugdi ah marka barnaamijka oo ah laga hadlayo ciidamada waa rabaa inaan hore u galo marka anigoo soo koobayo laba daqiiqadood si aan dadka kale fursad u siiyo meel mugdi ahaan joogaa raalina liga ahdo marka horta niyo waxaa ka mid ahaan jira anigu horta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed xilliga sheekh shariif xilligaas yacni waxa waayo waa xilligaa waxaa dagaal lagula jiray al-shabaab meelo badana laga saaray maadaama dowladda ay isbedeshay horta mishaar la-aanta ciidamada qalabka sida soomaaliya waa u gaar caalamka kalena lama qabo midda kale nimanka lala dagaalay horta iyo yihiin waa nimo al-shabaab ah hadda dalkani aan jooga aniga waxaan ku joogaa dhibaato oo dalkiika waayo macnaa dowladda shabad bay kugu dhejinaysaa mishaarna kuma siin ninka askariga ah ciidanka ah marka dhaxanta taagan oo macnaha oo qarashka la geliyo qoriga haysto qoraxdan taagan micnihiisa waa horta in la fahamsan yahay midka booliska oo intaa lacag ka badan qaadanayo asagaa ka mudan in la siiyo okay haddii maalintaas hadda dalkani aan joogo waxa waa sacuudiga waxaa awalka hore ka tala jiray boqor cabdicaziis marka anigoo soo koobayo waxaa meeshii soo galay niman la yidhaahdo mudawiciin oo sida al-shabaabku waa ninna gaari islama raaci karaan iyo salaadii dadkii iyo meelaha hala xero iyo waxyaala noocaas zakat hala marka waxaa la dagaalay waa kula socday ninkii cabankaasoo qabanayso meesha laga wax laga aad iskaga maqal kale cabasha laga keenay xaggaa ku jirta aad baad u mahadsan tahay aad maxaad ugu soo koobaysaa dad badan baa la sugay marka waxaan kusoo wuxuu yidhi warqad baa u diray mudawiciin wuxuu yidhi mudawiciinta haliyay gaarsiiyey uu yidhi dastuur baa dalka lagu xukumaa hadda macnaha haddii ninka nimankan lala dagaala hadduu kii u gudbiyo heshiis lala sameeyo waa mid midda kale ninkii oo dagaalamayo oo qoriga haysto qoraxda taagan mishaar la-aanta oo xildhibaan hadda fiiri macnaha xildhibaankii hadda adda dhowla dilayay oo xamar lagu dilayay wuxuu yidhi askari waa ifeeriyo yidhi oo macnaha aniga xaariskayga ah ama staafkayga ah marka waxaan leeyahay xildhibaanyada oo 2,500 doolar qaadanayo aniga si aan ku ogaa yacni iyo haddaba 3,000 baaba la sheegayaaba waxaan dhihi lahaa xildhibaanyada lacagta inta laga jaro ciidamada ha loo kordhiyo dowladda aad iyo aad umaad tahay walaalka soomaaliyeed isoo ciidanka xoogga dalka soomaaliya ku tirsanaa wuxuu joogaa waddanka sacuudiga marka aad iyo aad u mahadsan yahay barnaamijkii wuu nala fogaaday lama rabo meeshan pointis kala dhaafaan aan diideyna mata waxaynu ka hadlaynaa waa hal point waxaynu ka hadlaynaa cabashada cabdulqaadir qabso asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu walaalo waxaan rabaa su-aasha u horeysaan ku weydiinaya waxay tahay cabasho kasoo yartay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo lasoo daristay mishaar la-aan muddo 4 bilood maxaa sababay maadaama nin weyn ciidan aad ahayd bismi illaahi raxmaan raxiim horta anigu nin ciidanka milatariga soomaaliya
كميدة هاي أنا الشيخ شريف يا عبد الله يوسف يا عبد القاسم يا نينك اللي يرى علي مهدي واحد من كهوري إلا فرماتش كهوري هذا لمبر كي يوم بحصوص تا مركا لو بقول فرتني يكوك لو بقول يسديت هرت هالكم واحد كل سلام يا دمان شعب كصومالي قاسة عيدا كحوق دلك الصومالية أنت أمريكان كجدو إذا مضو محمد سياد برا الله ونحرته وحي لهايين أبا المرن وحي لهايين مشار وحي لهايين قنو وحي لهايين داو وحي لهايين فصح وحي لهايين درح وحي لهايين ساند كساند هكالا أو إذا مضو أولا دياريو ما أهين إذا مضو ما أهين أون أفكا كليا ما أهين إذا نا أنو مركان رنتو وهدلو إذا صوماليات أو صحة أو استعليه قرن كحيران وحن وجدنا بالله ونحرسته شال محمد سياد بره وحي كدهم بقاب سكبي لدي قاب مارك تاي نبمر عن حوجا ملك صقرية لكن هذا هو واحد سكبي ذا لكن مركم أسوق جد بمحمد كسع أرنك عيدا كمركم أسوق جد بقليه أرتع عيدا كو وحوك قال دين هاي عيدا عطاي أبصري ستقول لي بكرن كان قبل دونا كان كان سو قبل دونا عبد القادر من وفدنا أسر قاله محاد نقول شيء سامان تحارد إذا كان عبشة خصو يرتع مشان عندها أنا قال هنوش شيء إن قوتها كتر سنتاي قوتها كتر سنتها هنوش شيء إن وحاربنا ما قص بلاد بين مشار قادر ومدة سوماليا اللي قصير سالك أقول شيء شان بلاد مشار يجرام بمنعي شان تاس بلاد وحكور يلعب بلاد أو مرة يبل مرة أو أي بلا أدحين بس هذا شان بلاد أتاسا مشار يدو أن العرب وح قدر ملاي جرام الآن سويت هذه إلى ماذا حوج ذلك الصومالية أشجع فرما شر جري ولا لا شر سير هذا هو كمان تبغى الصومال أنت رشوش شبيه واقرتي بقرتي adigo kama adanayo amis madama ana urta naga ciidan aanahay magacaaga ma sheegayno ee taliska ka tirsan sheegayna guudadaana sheegayna muddo 4 shan bilood ah garaamkii la cunay isbeesadii la cunay miidan qaadan sabab maana qaadan anagu udul qaadanay bilana ka bootiyay bilana ka bootiyay baan hadda cabashadii waxay noqotay shan bilood oo xariira iyadoo aan la qaadan garaamkii إذا ما ذو أي لهذين حوق قدلكو يشم بلوضة مشاركي آن لقادم واقف قفول بنا حاس باكو حريرة الماء كو حريرة والد باكو حريرة فرنتين ووشرا مقالدين ويشران أو قرام لعان كتيرتو أو بيل لعان كتيرتو أو قرنت لعان كتيرتو أو قريه كرا لعان أي كتيرتو ساسو أي تهين أدادكي قدع لمقالدة أكوالين إني أمانكي حتى حاتمدين أي سوين أو أي أوليريهين قراحيو يدريد يأمان درو يودوين حيران تسعر الله يمرك الباكرة إذا دانو وعم كوي أذينا نو عن هبل أعلن أنا ما شفتو إذا عم كوي أذينا نو واحد داي مرة ذلك نو عن كلا قادين وهبل أنا لهين وأنا وما داب حوك ذلك أنا قبيل أنا شغف لهين وقبيل أنا كو حقلين أنا لهين هبل بساس يري هبل بساس وحن أنت عن كوي أذينا ومسؤول إذا قال هي مرة ذلك أوكي سؤال بس مجنية ما دام أنا وعن هقول بجوت الصومالية ee gudiyo madaxweynuhu magacaabay ayaa la soo gaaray lacag aad u fara badan ayaa qurbaha laga aruriyay ee America, Australia, Europe, Africa, Asia lacagaha ay soo gaareen waxii dalka laga qaaday baan soo gaarin bal mid dibadda u gaadiyay mid dalka laga qaaday iyo dakadi Soomaaliya cashuurtii magaalada oo xataa waxyaalaha dibadda laga soo tuugo ka banaanka oo ku filan baan ku yiri Soomaaliya gudaheeda mid laga aruriyo Muqdisho laga aruriyo oo bishii 4 milyan ay ka soo xaraato oo mar 38 milyan ay ka soo xaroto oo aan wada lagu dhiseen oo aan amni lagu sugeen oo aan qofkii saaxiib hadda biyo iyo biyo iyo iskuul iyo wado iyo fashion dadka aan lagu qabanin baa dadka soo gaari oo dowlad oo Soomaaliya een mushaaradkaas inta lacagaha inta la yido soo gaarin mushaarka ciidanka Cali Soomaali ku jira ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed qaybooda kala duwan een boqolka dowlad awl qaan jirtay oo san daraasada ah ee ku filnaad baslada
soomaalidu waxay ku maahmaahdaa kelmad la yiraahdo dudun, bahasha dudunta la yiraahdo, abeesooyinka iyo waxaa gala bahalada wax cunoo dhana gala iyo masaska. Marka waxay ku maahmaahdaan xilliyada qaboobahana duduntu waxay soo tuurtaa kulayl yaray soo marka maxamed waxay ku maahmaahdaa soomaalidu dudun in la dugaashado iyo in la dareensado iskuma gasho. In la dugaashado dee qabowga leh xoogaa aad isaga dhigtid oo kulayl kaasoo galana waad rabtaa, haddana masas iyo balaayaa ka joogto ku jirta waad ka cabsee. Marka waxaan ka wadaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la dugaashado oo la yiraah cadow naga qabta, oo la yiraah cadowga dalka ka qabta, oo la yiraahda dagaalama, oo dalkan sidiisi ku soo celiya, iyo abni iyo kala dambayn in laga sugo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana maanta aan u jeedno in garaamkii ay cuni lahaayeen bal mushaar xagga iska dhig, garaamkii ninka askariga ah uu cuni lahaay in la waayaa waayaan daro. Anigu waxaan xusuustaa berigii ciidamada aan soo gelayay xilligii aan tababarka ku jiray oo iigu horreysa, waxaan xusuustaa wallaahi idan been ahayn maxamed ow lacagtii dhibbowga lacagta aan dhibbowga maxamed kusoo qaada jira 114 shilin ay ahayd oo u dhiganta maanta ilaa $200 iyo $300 iyadaasaa 3 beri waxaan xusuustaa markay naga soo daado dee kor wasaaradda gaashaandhigga kasoo daahimayse xisaabiyaha ama uu xanuunsado ama uu safar aado xisaabiyaha uun ururkaas markaas aan ka tirsanaa ama guutada aan ka tirsanaa ayaa waxaan xusuustaa subaxdii waagu markuu baryaan dhihi jirnay waxba biitayna ciyaari mayno waxbana maaragtay tababar qaadan mayno waayo mushaarkii aan naga maqan. Markaasaa madaxdii waxaa sugumaan jirtay ilaa taliyo guuto, ilaa taliyo gaas, ilaa qaybaha, ilaa qaybta ay isugu imaan jireen, ilaa gaashaandhigga dacwadu gaari jirtay. Waxaa marka daqiiqadiiba marka
xisaabiyihii jirray inta la beddela mid kale mushaarkana sii jiray marka sida loo kiib garay jiraad ka fahmaysaa ciidanka marka hadda waxay ila tahay askari baahan oo ilmihiisii baahan yihiin oo guryihii kiraa ku jira oo noloshiisii ay sidaad aragto tahay oo haddana $100 loo qiimeeyey waxaa kaaga daran bal xildhibaana wuxuu jiifaa hotel wuxuu ku jiifaa $100 a day wuxuu rabaa abnigiisa in la sugo caloosha intaasay la eg tahay hilib iyo baruuruu ku cunayaa hoteelka dhexdiisii askarigii furunta ku jirana boqolkiiyaa loola yahay boqolkiia inta la waayo haddana garaamkii loola yahay maxamed meeshaas waxaa iiga baxday soomaaliye haddaad runta rabtaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waa in gacan lagu og yahay la geliyaa maxamed gacan lagu og yahay weliba halkan waxaan uga baaqayaa madaxweynaha anigu hadda ra-iisul wasaarahan hadda hogaamiyo kooxeedyada abaabulaya lama hadlayo anugu waxna baaq u diri maayo waxna ka malaysan maayo oo shirkadda u shaqeeya shirkadu kaasi u shaqeeyaa hadduuba hogaamiyo kooxeedyo iyo uqanyaro iyo raggiisii iyo muusasuud iyo rag iyo raggii oon maaragtay baridaas waqooyi bari ka joogay iyo wixiio hadda dib u abaabula iyo qabiil iyo qurun iyo bakti iyo qabaa-ilo soomaaliyeed oo shira oo bajet ku baxa oo dhaqaale ku baxa kaas anugu ma jawaabayo mana afaqaanba laakiin waxaan ka hadlayaa haddii madaxweynaha ummadda soomaaliyeed maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo uu rabo dalkan in uu dego daacadna ay ka tahay waa taliyihii xoogga ciidanka xoogga dalka soomaaliya gacanta ha ku dhigo mushaarkooda iyo nafaqadooda iyo gaadiidkooda iyo shidaalkooda iyo noloshoodana gacanta si deg deg aha ugu dhigo dhaqaalahana isagu mushaarka rag u qaybinaya oo uu isagu u dirsaday haddul istaageen shilin ayaan naga goosanin mushaarkana loo kordhiyo $200 ama $300 ha looga dhigo garaamkooda iyo shidaalkooda iyo daawadooda iyo baabuurtooda iyo maaragtay waxyaalaha ciidan u baahan yahana inta rag saraakiila kala tashado ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyagoo kumbuda ha dagaal geliyo dagaalkana cadow dalkana ha difaacan iyagana isagana waxaa laga rabaa dhaqaalaha waddanka xildhibaanadan iyo laaluushkan iyo qurunkan iyo gabdho iyo wiilal afrikadaas ka yimid iyo maraykan ka yimid waxaan maqlayay fanaanad fanaaniin maraykanka ka yimida $50,000 la siinaa $60,000 subxaana allah kii qoraxda taagnaayo tuutuhu ku googo-ana $100 loo waaya saa ilmihii guriga laga saarta waxa noocaasa maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ilaahay inta ka cabsado ciidanka xoogga dalka soomaaliya dib arrintaysa ha ugu laabto sidaasaan dhihi lahayaan kuwa iga talo haddii la waayo da labada sano aad sugo in dib lagu doorto iska dhaafe labada sano aad sugo walaan laysla gaarin meeshaa laysugu soo daadanayaa wiilashaasu waa wiilashii marka afrikaanku ka quustaan oo meel la qarxiyo saacad wax ka yarsoo afjaraayo waana sii liidayaan wuxuu waa sii liidayaan hadda maalintood qarax dhacayaan maqlayay wiilasha soomaalida ahoo aada u fududoo niman tababaran oo cajiib ah oo afka u duuban yahay magacoodu anugu alfa group iyo wax la dhihi jiray maqaana caalamku noo tababaray saacaday kusoo afjari jireen markii mushaarkoodii la waayana way kala yaaceen markay kala yaaceenna 48 saac ilmo iyo naaga lagu dhexlaynayo guryahooda dhexdooda xabad xabad madaxa looga toogana marka waxa la rabaa in wax laga bartaa la rabaa war ciidamada soo dhaweyso xabiib ka dhigo ciidamada xabiib ka dhigo qabiilna yaan loo xulin midda kale waxaan rabaa in halkan uga baaqo qaabka ciidamadu u dhisan yihiin waa qalad boqolkiiba boqol waa qalad wixii ka nool ciidamadii hore oo lambar leh oo lambarkooda la yeeriyo hal meel gooni ah lagu qoro si ciidamada kale ay uga tababar qaataan ama ay u hagaan ciidamada kale kow tababar fiicanna ha la siiyo mushaarna ha la siiyo daawona ha la siiyo hana la kiibgarayo kow qabiilna ha laga daayo aniga hadda waxaa iiga dhex muuqda guutahebel xoogaa qabiilkiina weli waa iiga dhex muuqda waayo markii 500 oo askari meeshan ay joogaan ee 470 hal qabiil tahay dee ciidan qaran maaha ciidan qaran maaha waxay rabaan inay samaynayaan taliyaha iyo taliyaha ku-xigeenkuna ciida ay yihiin hoggaanka ciidankaasuna qabiil yahay marka anugu waxaan meeshaas ku arkaa maxamed habsan badanaan uga jeedaa war ciidamada qabiilka iyadoo loo qorin soomaali ha laga qoro ciidamadii hore ha loo baaqo wixii ka nool oo xoog leh oo ama tala bixi kara ama xoog bixi kara ama tala bixi kara ama wixii uun ciidan ku shaqayn jiray ama janan ha noqdo ama dable ha noqdo inta ka dhexaysa ha laysugu yeero kii beeshin ahoo loo arko markaas inuusan waxba qaba karinna hadda talaaba laga qaadanaa laakiin intii xoog lena waa howlgeli hal maalin intana loo yeeray ciidamadii xoogga dalka soomaaliyana kamid aha intana loo yeeray
war maxaa talaa war say wax u dhisnaayeen war xaggee la mari jiray war xaggee wax ahaayeen war ururadu say u dhisnaayeen war guutadu say u dhisnaayeen war gaasa u dhisnaa war xaggee deganaayeen war seedkoodu muxuu ahaa war meeqa dhaqaale ay haysteen war xisaabtoodu say ahayd war bajetkooda saa loo gudbi jiray war caafimaadkoodu soo ahaa war fasaxyadoodu say ahaayeen war tababarkay qaban nooco u ahaa may fantary u ahaa ma qaybta muxuu qaybahu kala duwan u ahaa ma nooco u ahaa milidka diyaaradu u ahaa ma wuxuu ahaa noocee ahay ma wuxuu ahaa taangiyada ma wuxuu ahaa artilleriga war qaab saasa in dadkii bal wax inta dib loo soo laabto wiilashu waa laba wiil oo dhallinyaro ah dimuqraadiyad iyo ciidamo meel ciidamo joogaan kama aysa imaan laakiin waxa hadda ay ku jiraan maxamed waa ka bedelan tahay sida iyagu hadda yihiin waxaa ka bedelan anigu waxaan qabaa in weliba la isdhex marsiiyo oo ciidanka puntland laga keeno kismaayo la geeyo ka kismaayo laga soo qaado baydhabo la geeyo ka baydhabo laga qaado xamar la keeno wixii saas nidaam qabiil aan qabiil ahayn oo taliya ururyaal leh oo taliya gaas leh oo taliya qayb leh oo afartii qaybood oo aan kala ogeyn wuxuu u kala dhisan yihiin oo hubkooda iyo saamadooda iyo dhaqaalahooda iyo mushaarkooda iyo bajetkooda u diyaarsan yahay maxamed nidaamkaas ha la maro haddaan la marayna haddee wuxuu sidaanay ahaanayaan guryahana laisugu soo galaa waa ka dhammaaday su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay haddaan ani qurbaha ku noolaa tahay tv-yada iyo kulamada caadiga ahba waxaad ka arkaynay in madaxweynuhu magacaabay guddiga la yaa tahakulinta xooga ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo weliba dad qubara ah u magacaabay meeshii iyadoo la fadhiyo nin ka mid ahaa janaladii hore soomaaliya oo lagu magacaabo jaamac maxamed khaalid inuu yahay kumadiin ku jiraan ha igu darin halkaa ka istaagay asagoo meesha xafladdii fadhiyo uu diiday lagu bedelay jaamac maxamed khaalid nin la yidhaahdo ninkii maxaa ahaa magaciisii wasiir diini ninkii diini ahaa lagu bedelay dabadeed waxaa lagu daray rag badan oo culumo ah uu ka mid yahay shaqnuur baaruud guddi noocaasaa la magacaabay xafladaa la qabtay tii waxaa u dambeysay duqbilo lagu sii jiiday eeda nadiifa ee ka dhacday tii u dambeysaa ka dhacday lacagihii la halkaasoo tirada badnaa oo la arooriyey akoonnaa la sameeyey waxaan aniga aaminsanahay lacag aad iyo aad u fara badan inay ku dhacday akoonka uu samaystay ninkii aynda qarsho waxaan wararka ku haynaa dadkii america inda qarsho la deganaa inuu gatay sakado dhan iyo suuqyo badan moolo america ku yaalo lacagta xoogga dalka soomaaliya weligeed ma aragtay su-aashayda waxaa weeye weligaa miyaad aragtay hoggaan ciidan oo mar la bedelay dowladdii aad soo martay mar labaad ugu soo celiyay maxamed horta waxa ayaan darro ah sanoo su-aashaada usoo laaban doona waxa aad ayaan darro u ah sheekh nuur baaruud khayr allah siiyo waa nin diinta yaqaano waa nin wadaada laakiin aniga hadda meel military loogu magacaabo nimankaas anugu ama saanadooda ama dhaqaalahooda ama horumarkooda ama taakulaynta ciidanka horta waxa la taakulaynaaho dad shacabaho qaxootiyaho xerya ku jira maaha waa ciidan waana haddana ciidankii waa kala jiraah waa ciidankii xoogga dalka soomaaliya in loo magacaabo dad noocaasa waxaan isleeyahay jananku waa waxyaalaha oo ka biyo diiday kow ka tahay oo qaabka la marsiiyeyow diiday wuxuu markii la magacaabayana waa fiirsaay wax iska laabla kaco adiga hebel staag adiga hebel staag adiga hebel staag oo madaxweynuhu lahaa maahan saas ankee miidiya maahan ankee miidiya maahan in laga sheego ciidamada sek saraakiila oo janano ah oo korneylo ah oo saraakiila oo la yaqaano oo magac leh oo ciidankan yaqaano oo dhaqaalaha dejiya oo maamulkooda dejiya oo urur ilaa meesha la yidhaha qayb inta ka dhexaysa deji kara oo bajetkooda soo gudbi kara nidaam noocaasaha la rabo mahane sheekh baaruud istaag may maqashaa ilan waalidku waxuu maqlaa waxma arkay haa ciidankaad ka tirsan tahay abaabulkiisa waa wax adigu iska laabla kacahay ahaayeen waxa laga hadlaho ciidanka militariga soomaaliya markay tahay waa inuu jananada u yeertaa waa inuu hogaamadii u yeertaa waa dadkii ciidamada yaqiina inuu u yeertaa waa inuu shir hoose la galaa oon media iyo midna shaqo kulahayn tallaabada la qaadayo waa inuu raggaas kala tashadaa iyo mushaarkooda iyo dhaqaalahooda iyo sida wax loogu heli lahay tan kale waxa wax la yaablaa maxaa laga doonaa qurbaha wax looga soo aruuriyo marka la leeyahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed 42 million ka soo baxdaana lagu yiri canshuurta magaalada muqdisho ciidanka dhan ay ku filanta oo qofkii $200 iyo shidaalkiisa la siin karaa marka xildhibaanadii 5,000 iyo 7,000 la siinayo xildhibaanadu maxay qaban karaan soo meelay ku shiraanoo amnigooda la sugo ma raba haddee amnigii kii sugayana waa la qadinayaa anigu caqligaas ma aqaan meel uu ka yimid kii amnigiisa la sugayana mushaarkiiya loo badinayaa marka waa dowlad waxaan isleeyahay haddaan aad ma rabo inaan ugu dheeraada xoogaa rifs gadaal gadaal u socoto marsha iyaatar ku jirto refs marsha gadaala ugu jirta dowlad hore u socoto maeka markaan su-aashaadii usoo gudba maxamed
عيدنك وحولها سيدي دبا هوغانك عيدنك ولا بدلي ولا سعودي كجو كجو ها هوغانك ودغن ما هوغان فسلمو سقدك قادي ان دب عيدك لو سعودي حد فيري مركه هرابا فشل كيسا هرتا مركه هرا ان اد لوغا فيرسدا محمد مركه فشل كاس او دب يحي او ciidamadii xogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hadduu rais wasaare yahay inta ka qayb galan wuxuu ku fashilmay xalkaas la soo dhigo hadda wuxuu ku fashilmay nin kale oo bedelaa la rabaa oo wuxuu kaas ku fashilmay saxaa la rabaa ma aha asagii si wax si halay miya wax si dhaan miya ma aha nidaamka ciidanka kuma jirto maxamed nidaamka ciidanka kuma jirto maxaad ugu baaqaysaa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed soo goobay wallahi anigu ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal laba arimood baad inkay idin la simanta haddii marxaladda aad ku jirtaan aad u jeedaan inaadan ku shaqeyn karin haddii ma u maleeynaayo wax qaban wax badan inaad tiri kartid marka hadaan dhahdaan anagu hadaan ciidankii xogga dalka Soomaaliya nahay waagi nalaga warqabo oo nalala la shiro oo wax aan qabanayno loo baahdo alaana gaarsiye ee hubka iyagu nabadgelyo xuma inta iska daayaan ay hubki iyagu tiiriyaan ama xiriyahooda ku ekaadaan anagu waxaan leeyahay wax weyn wax dhibamaysan tirin waa miday qaada karaan mid labaadna inay inta samraan oo dalkan iyo dadkan u dhimriyaan oo ay arkaan oo wixii qadaya iyo wixii kale iyo wixii guriga laga saaraa inta go'aan adag oo geysin nima qaataan ilaa askarigu waa ninkii loogu talagalay inuu naftiisa u haligo dalka inuu naftiisa ku bedesho in dalku badbaadeen haddii adinku sidaas samay kartaan wacyiga jira adinka labadaas marxalado tad qaadataan naceeb maaha labaduba waa wanaag sidaasaan dheelaan aad iyo aad ba Cabdiqaadir maasan tahay si salaftala barnaamijkii Soomaalinimada uga qayb qaatay walaalayaal waxaan ka hadlaynaa waxay tahay mucaarad xaafidba ma ahan waxaan ka hadlaynaa waxay tahay mar haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo galo oo ciidanka xoogga aw saadam ma haysa saadam mar haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo galo iraahdo mushaarkoodi baa xumaaday aan lahayn bay waayeen macnahe meel fadhi nooma yaalo fadhi umada Soomaaliyeed uma taalo shaqo barnaamij fadhi umada qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaalida nooma yaalo salaam aleekum wa aleekum salaam maxmed walaalow saad u aragtaa xalay barnaamijkii markaan soo galnay waxa ku dhacay waxa nagu dhacay wax la yiraahdo tashuush baa nagu furan qolada cadawga Soomaaliyeed ee tuugta ah ee social media ku jira wax tashuush lagu furay bal anna israari oo facebook ga kulli wadanyacan yahay seed u aragtaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furmiyada hore ay ku jireen ay ka soo baxaan oo rar saraakiil iyo ciidamada aan wareysanana ay leeyihiin maanta xitaa arbishaar iska dhaafay raashinkii baa noo gooyay cambuuladii baa noo gooyay seed u aragtaa maxamed waxa uu arkaa in sirxuma inay tahay in ciidanka umadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iyo diinta difaacaya in ay shaqado ay shaqadoodii ka soo bixi waayaan oo ah miisaanid la'aan iyo dhaqaale la'aan labadaba ma kala sax nimankan waxay isku darsadeen inay Soomaaliya naafeeyaan ay meel kasta ay ka naafeeyaan ma garad sax awl dowladnimadii bay naafeeyeen haddana waxay naafeeyeen xoogii umadda Soomaaliyeed oo dalka difaacaya ma garad sax laakiin aanu waxaan leeyahay ciidanka umadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wadanka ha u soo jeestaan in qalaamna ha sameeyaan khair laawayaashan waa saddexdaba jeelintee ku gura wadanka xaalad degdeg ah gudiyaan aan hobyo wax soo qabanaya walaal waxaan leeyahay waxa dhinka badduubta ka soo horreeyay ku jirtaa wax soo qabanaya hobyo iskaashi ku jira wax soo qabanaya xalay laftigeeyay maxamed oo markaa iga baxday facebook ga la isoo diray waxa leeyahay ninka maxamed waa nin khayaamo walaal waa nin saara waa nin madax adag kadaba harbaaliyay SMS-kaasna screenshot ba kaga soo qaadi karaa good ku soo amarka ku soo walaal soo haw joojo waxa qaranka waxaan halgamaynaa qarankeena ku soo ma garad nimanka khayr laawayaasha ah maxamedow waxay rabeen inay umada Soomaaliyeed naafeeyaan waxa dareemaysaa wasiirkii hawada Omar wuxuu tagay Minneapolis markii Minneapolis tagay 300 kun baa ku baxday xaflad iyo duqbulow qabtay iyo waa waree iyo qeylo iyo buuq mushaarkii ciidanka ninkii la yiraahdo Omar baa ku baashaal tagay ma garad waa garad oo Minneapolis ku tagay oo ku baashaalay oo suudoona ka yeel oo diyaarada ku raacay
وضد سكوبراي عيدا كومة الصومالية قريه بتيريان حد على الشباب بواحد قبسة مجالها الكاس ما يعلن وين لاوي مركز عيدا كساوي بحين لا وين قبسطين مركز ساوي بحين بيقبسطين فرماش يا خير يا نيكلا فهد ياسين ويقوط رجلين نيكلا كلو توجا أو قرصان وح ويا نيكلا بايلة بايلة ولاعب وين هو صعب بايلة نيكلا يرى هذا ونيكا نيكا ومدى الصوماليين ربعينو توبا انتو كشبطي رقالي حمر ربعينو تشبكيس انتو كقرطة حدا وصلوا أصلا مركينا ما ترى أدونك إلهي هذا مقدرت بايلة وحريف نيكا بايلة اللي يرى هذا وين القرطة محاضر باقي سامد الصوماليين محاضر باقي عينك ومدى الصوماليين وكحما هاي أنو عينك ومدى الصوماليين ساعد أس أي نسيب دراء أي نقطة وكحمهاي سوكلن سوكلن عينك ومدى الصوماليين محمد وحا وباقي أنو قريها تيرننا ومدى الصوماليين عينك يوي وحا اللوبة هي قريها في الصومالية كويرنا وحا كل إذا تاويل شعونك أي أرسنال وقدرك ماذا حوضوطة وميا قريه هنا قاعدة في الصومالية قفت فرماتشي خيرا يفادي يا سيدي يا بايلي محكمة سوى سارة وطن كان انقلاب كسمائية سراكيش ها قبسطو حالتك دي هل قليو لما كان ودك مما ملكران لما كان ودك واحد كوايستان دولمي وين ودك لا يبد بادية لما كان وين ودك لا يبد بادية صوماليا وين في عناد فرماتشية خيرة يا فادية سيئة بايلة كحاري صد أفرطان نمبا كحاري حالكات إلا يدقى هادي استرقال عبد النصو قلي أسامة الوريسين أنه قلت لك سوق واني أدني ونقبح هنا قد كان في البالي هيا نحب يو قعانت السود تاقو سرقال قعانت السود تاقو يسوق ولا الكاميرا دا كومشنو كاميرا دا كومشنو حب يو كاميرا دا كومشنو حب يو كاميرا دا كومشنو هل كان اكان سوق بنا يا حب يو كاميرا دا كومشنو لي حاجي كل وربحين عدو حكرا نوحي سامون مالين يا بركي وهذا أنا قلت جرتي ونوصل نقطتي مركب الآن وأنا بلوح نواحي السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته نيها وقبر هرت جر كان ما شاء الله شف عن أهل لي وحجيري نما كان قام برلي حلقو قبطة من ترجع أفقد بيان هرت هذي نقطة إن لسكوس ولا بتو وحلاك لبحة دجال قبيل الله دجال قبيل مرة منو لبلا استنا هرت هاسكلا ما استان لكن هلقد بيكون هذا لبلا استنا كلا صوص ليوانا سك حمر بالي قصة الله ولا لو سيد وارك تامي شر الآن تقول له عيدك حقك تلصو بالي شر الآن والله وحوى إني دولد دغار الآن ما يسوي في السماء كسعة ما ليوانا ما غليسان أول كبنادر عشور بالي العشورة هدا العشورة بكارا العشورة العشور بالي قاعد إلا يهات نعرف وحي لعب ميرك بحرب النغام سان صح waan si dharamaanta in la yiraado nimankii argagixisada oo shabaab baa la wareegay ilaa inta todobaad meelo dowladood ay soo qaaday sax si trowey mifaan sax waa awey meesha dowladku waxa way dowladu waa jirtaa laakiin laba leader oo macnaha aan ku khasaarnay macnaha inay wadankan madax ka noqdaan oo faa'iido ma ka keenay ma jirto federaalku waa diideen amniga gacanta ku baxay waqtay shabaab ka hadda ay khatar baad ay u jirteen magaalada Muqdisho ku qabtaan intaan sax waa taas oo dhana waxa keenay labadan leader oo waxa weeye niman jiraa oo diyaas bara oo aan weeyd dowlad wax ka ogeyn oo amni walba ka ogeyn oo hoggaan wax ka ogeyn oo wadanka hadda waa burbura waxa weeye wadanku sida hore hadda ku jiray ma kuma jiro ma fahantay haye wa alaykum salaam waxa riyaalka marka ku sheego sax waa faan soomaaliyeed dalba suweeyney dowlad baalasay dadka federaal booda ha maamul goboleedii 15 ba jiray ee turkiga waa weyd waxay ka sameen jireen Soomaali ciidamay tababar jireen horumar ba jiray hadda waxaan gaarnay ergiga United Nations kan loo joogay in ay ayriyeen ayagu aan ka fiirsan hadda nin madow ah oo afrikaan ahna loo soo magacaabay oo lagu sheegay East Africa booda u yahay ergi ma fahmin means East Africa to ergi u yahay waa Soomaaliland iyo Soomaali ergi u yahay waa fahmin Soomaali wuxuu waxaan ka farahan oo Itoobiya dhexdeeda ka shaqeynayaan Soomaaliyana ka shaqeynayaan gudaha dowladaha shisheeye tuut ee magaalooyinkooda u dego haddii umada Soomaaliyeed isku diray haddii dadka madaxa isku gelin anagu ergi Soomaaliya haysana waxa madiinay
meesha magaalada muqdisho usoo gureen oo ofisyadoodii ka furteen oo hawadii soomaaliya lasoo wareejinayo oo ceyrihii caalamiga oo dhan oo internationalka u shaqeynaya dadka masaakiinta ama hooyooyinka u wax kale ama dadka daawooyinka u baahan ama isbitaalada u baahan ay wada walaalow barnaamijkan adoon ka bixin waa maalin kalaan kasoo barnaamij kusoo qaadan doonaa arrinta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo ka bixitaanka furmihii dagaalka hore ay kasoo bixeen iyo dayacaadii ku dhacday mishaar la-aanti iyo mishaar la-aanta ayaga u dulqaadanaya haddana isbaysadii cuntadii ay waayaan arrintaasi maxay ku dhacday dhaqaalaan ma jirtay maxay ku dhacday waxay ku dhacdeen kuu sheegaya dowlad sideedaba haddaad maqasho dowladdaani magaalada muqdisho keliya maamushaa gobollada soomaaliya oo dhan ma maamusho ma fahmtay yurubiyaan ku dhaqaalay ku bixinayeenoo waa garab taagnaayeenoo dowladdaana ujeeda waxaa waday beesha caalamka waday ma fahmtay mar haddii xiriirka yurub la jaray mar haddii xiriirka united nationskii la jaray dee dowladi ma jirayso waxa weye muqdishona xawaagii laga helay jeebabka lagu shubto haddaan maqlaynay in masiirka dekeduhu uu ku tumanaya magaalada minneapolis la yidhaahdo waxa weeye kuma filnaan karto magaalada muqdisho keliya oo waddankii baarlamaankii mushaar raba ee ciidamadii baa mushaar raba madaxweynihii mushaar ku qaadanaya ra-iisul wasaarihii mushaar ku qaadanaya dowladda ofisyadeedii mushaar bay wada qaadanaya marka magaalada muqdisho waxaa soo dhada ma quudin karo waxaa dhaqaalihii ka dhaqaalihii beesha caalamka meesha ka baxay united nations lacagihii ay bixinayeen oo dhan baa meesha ka baxay macnaha dowladdaani waxay noqotay dowladdii beesha caalamkana dhumisay united nationskiina dhumisay dee dowlad iska socoto laba ninoo iska ordayo meelay u socdaan cirkaiyo dhul meelay u socdaan aan la aqoon ninna kismaayo ka degay ninna wuxuu ka bixinaya safar diyaarad maalin walba layska raacaya waddankii dadka waa dhimanayaan maalinta ugu yara 400 qof baa dhimata gada abaaraha laga sheegaya dadkii waxa weye abaalaya hadda roobabkii waa yaraadeen meelo badan waxaa ka jirta in dadkii ay hadda biyola-aan u dhimanayaan okay marka maxaad ugu baaqaysaa shacbiga soomaaliyeed kuwa qurbo joogta iyo qalin joogta ee lacagaha ku yabohay ee lacagta akoonka uu shaqsigu leeyahay lacagta ku diro lacagta akoonka in dhaqalsa lacagta nama ku diro ee soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa anigu lacag la aruuriya anigu maaqa anigu waxaan aqaanaa dad qaxootiy oo lacag loo aruuriya ciidamadan soomaaliya lacag la aruuriya xitaa waxba uqaban mayso ma fahm waa weye dadkaan dad waxa weeye baaruud iyo sheekh baaruud anigu waxaan u aqaana inuu tafsiirada akriya lakiinse ciidana aniga in la yihaahdo culo in diintii iyo ciidankii iyo laysdhexgeliyo macnaha waxa weeye anigu waa siyaasad arrin siyaasadaysan baan arkaa markii inta dhowfnin la keeno oo la yihaahdo lacag baan aruurinaynaa iyo waxaas waxa weye waaba haddii lacag ciidan wax looga qabanayo mushaarka muqdisho hala siiya ammaanka waasu weeyaan waa hadday dowladdu dacaadka tahay waxaa arkasaa xildhibaan 80 dollar qaadanayo iyo waxaa arkasaa askari tubixi intuu soo kaco maanta dhisaa qurxad u taagan qori loo dhiibay maanta dhaama dhimanaya $50 loo lacag loo quululaayay waxaas marka saas waxa qadaxo wey waxaan unu oran lahaa baarlamaanka laga joojiyo mushaarka baarlamaan haddii mushaar la siinayo saddex meelood meel hala siiyo inta kasoo hadhan halagus askarta halagu siiyo mushaar hadii ay rabaan inay waxqabtaaad iyo aad umaadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu brother horta xildhibaanada lacagta la siiyo 3,000 bangiga dhexe ee dowladda waxaa laga bixiyaa automatic $200 ayay dowladda ka goysaa xildhibaan kasta labadaas boqol waxaa iska leh shabaab canshuurta ahaan shabaabaa iska leh qofkaa ratid xildhibaankaa ratid oo saaxiibtihii waa weydiin kartaa labadaas boqol dowladdaa ka goyso shabaabay siiyaan si aan loo dilin xildhibaankaas $100 waxaa looga gooyaa xildhibaankii dhinto ama xildhibaankii jirado in lagu caawiyo lagu kaalmeeyo waxaa kaloo jiro barada annaga dalxiis ahaan soo arkay soomaaliya xaaladeeda iska dhaaf etoobiya maasha allah waaye meel oo waxa waaye soomaalida aan sida kenya oo kale loola dhaqmin oo lagu noolaan karo oo dalxiis loo aadi karo laakiin waxaan samaynaa dhallinyaradeena reer uk haddaan nahay inkastoo yurubta kale iyo americaba laga imaado maroolkan dalxiis u aadnaa $200 aan waxaan ku goosanaa hotel 5-star iyo quraacdiisii iyo diyaaraddii waa $200 7 days cuntadiiya kuusoo haray qadadii oo dhan waa $4 quraacdii waa $2 soomaaliya meeshaas inaan loogu talagelin nolol oo dadkan in la baabi'iyo la rabo waxaa ku ogaanaysaa ayagoo beerihii haysto xoolihii haysto kalluunkii haysto ayay qadadii waxay tahay $15-$20 ee quraacdii tahay $10 marka meeshaas cuquubaa ka socota dadkeenna in la dhibaateeyo la baabi'iyo
ولوغو تلقلي من ترغي لسنا 1991 كور محاد قدن بين اوغو باقيسا شعب الصوماليات قرب جوبتي قدن بين وحان اوغو باقايا نمان كان هدي نمان كان نيوهو الهي مركة لقبق مغربان جوغنا يوكي تيم نمان كان ونمان لحيستو ومانا ومانا صوانان وناك صوماليا 2004 كي انبغيتي ayaa lagu go'aamiyay in ay dawlad Soomaaliyeed soo celin karin military siyaas bare ma soo celin karaan ayaa la dhahay kuwaan hadda joog sax ilaahay laga boqo allah loo laabto dalkaan waa la heysta xuquubada dhinaca raashinki dhaqaalihi meel baa laga dagaalamay maanta ciidamadeeni ayaa lagu dhagan yahay militaryga aadiyad ciidan mada militariga qabiil marahan akoon ha loo furo dahabshiil iyo olombik iyo barakaadii kulli akoomo ha furaan niman macquul ah oo mas-uuliyiin ah oo xalaal ah ama culimo ah inta la raadiyo ha la dhaho adinkaa qaybinayo gacantiina ku qaybinaysaan tuulo kasta iyo gobol kasta UK reer London nimanka tagaasileyda iyo basasleyda lacaga iska caruurinaa gobol kasta lacagta u dirno fiidiyo ayaa laga soo duubaa lacagto la gudoonsiinayo baraadan Soomaaliya intaas oo milyan waaye dadka oo dibadaha ku nool nin walba $1 iyo $2 xawaalada uu soo dhigi karaa laakiin ayagana guddi has ka soo saaraan ha soo baxsadaan akoon ha soo furtaan guddi has ka soo saaraan aysan ahayn nin macquul oo mas'uul ah oo dawladda aan la shaqeyn cid kale aan la shaqeyn oo waxaan hayaa dahabshiil iyo olombik iyo barakaad iyo farmaajo iyo qeyre kulli saaxiib la ah ay ku kalsoon yihiin ay aaminsan yihiin ninkaasna waa shaqsi aniga qaali igu ah oo ilaa hadda aan ku dhaarto dalkaas joogo oo ganacsada ah waxa u dhiibatidna aa ugu imaanaysid marka nimankan guddi ha soo sameystaan lacagtooda waa loo qof loogu hagaajiyo hakeenaan aa indha qarsha ahayn okay walaalow annagoo haddaan nahay qurbajoogti soomaaliyeed lacaga badana la aruuriyey oo weliba dad culamaaha guddiga ku jiray guddiga waxaa ka mid ahaa sheekh nuur baaruud waxaa ka mid ahaa wasiirka hore gaashaandhigga diini rag noocaasa adigu aan isleenahay alla ilaahay waa raggii soomaalida u aaminsanaa aan isleenahay lacagihii la arooriyey oo gaaray ilaa iyo $7 million oo dollar meel lagu hayo malaha bii sanadihii horreeyay sanadkii horreeyay $7 million iyo $500,000 baa la arooriyey lacagihii dad jeebkoodii ku dhacday marka dadka soomaaliyeed ma ku qancayaan lacaga kale ma aaminayaan in lacag kale ay diraan lacaga kale waxaa la dirayaa wallaahi niyahow horta nimankan laiskuma hadlayn karo aniga personal ahaan anaaba bixi lahaaba laakiin nimankan laiskuma hadlayn karo because maalin walba telefoonka handadaada ka dhacayso dagaal ka dhacayo war nala shaqey waa ka diiday lacag qaado waa ka diiday war nala shaqey lacagta aniga isiinaysaan kaamamka iyo dadkan roobka dilayo baahan maa siisaan saraakiisha oo ciidamada booliska iyo ciidamada ciidamada gaashaan iyo kuwa alpha group iyo xafiisada dawladda kuwa ka shaqeeyo oqsoon billaahi maqriba la joogaa waxay qaataan $50,000 iyo $100,000 saraakiisha taliyayaasha iyo xafiisada dawladda kuwa ka shaqeeyo lacagta hal mar lama bixi karaan waxay aadaan turkiga bil kasta turkiya aadaan $20,000, $50,000, $30,000 ayay la baxaan dhowrkii biloodba turkiya aadaan ha la baaro ragga holidayga turkiga u aado lacagaha lacag ula cararo soo celiyey waxa loogu soo celiyey waa inaysan ciidankan dalkan uu dhismin waa inuu dalkan lagu isku taagin waa awalba waxa lagu eedeynayaa inuu guryo ka gatay iyo moolo ka gatay Ameerika haddana intii kale Afrika iyo Turkiga ka dhistay maalinkasta ma qof la naasnoojiyo ummadii Soomaaliyeedna ay burburaan ay dibtoodaan oo ciidankoodu mishaar loo waayo walaalahay aad iyo aad sharaf tare shankaroon aad baan ku salaamayaa walaashay sharaf tare hadda hadalku ku harsanyahay waa ku siin karaa 2-3 daqiiqo maadaama waqtiga qaali ugu yar yahay laakiin Soomaaliyeed maanta waa baryo sacbo laguma dado tala gacantay ka baxday tala farahay ka baxday
tala maanta ummadda soomaaliyeed bay ag taallaa. Haddii lacagihii qurba joogta aruurisanad ay guryo turki looga dhistay, haddii mishaarkii iyo shuruuc iyo canshuurihii dalkani soo galayna ay dad kale gacantoodii ku dhaceen, walaalayaal wax inoo haray iyo meel dambe aan dugsanayna mar, iyo cid dambona aaminayna ma jirto. Soomaaliyeed aan isku tashanno dhalinyarada iyo dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, aan isku tashanno qarankani badbaado u baahan yahay, dalkani badbaado u baahan yahay. Wadaasanno macquul ma ahan, waxaan wax lagu daawan kara maaha. Inda qarsho oo dowladdii hore waan ku celinayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uga qaaday qiyaamo qaran kadib markii lagu helay inuu lacag guryo kaga gatay Ameeriko, ayaa maantana loo magacaabay taliyaha xoogga dalka Soomaaliya. Taasi waxay caddaynaysaa, taasi waxay tusaale u tahay in qarankan inuu dhaqaaqa aan la rabin, in ciidankan xuquuqdooda inay helaan aan la rabin, in uma dalkan amnigiisa Soomaaliya aan la rabin. Waxaan leenahay Soomaaliya dalku dowlad kama jirto. Maanta inta u dambeysa oo farmaajo ku gabanaya waxay ahayd ciidan baan taakulayaa, mishaarkan bixiya. Maantana 4 bilood baa la maray, waa la iskugu soo garay. Isbeysa Brutokaal bay ku baxday, laaluushi Facebook bay ku baxday, makeup bay ku baxday, hotelo naaga loo kireeyay ku baxday, qaaqlayaal hotelo loo kireeyay ku baxday, lacag qaaqlayaal la siiyay ku baxday, fanaaniin bay lacagta ku baxday. Qaranku lacag la'aan ma hayso. Soomaaliya tashadaan leenahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasoo joogaan, talaan isugu nimaano, golayaal baan hadda furnay, golayaashaas ka soo qayb gala, aan tashanno maanta dalkan. Talada maanta kuwa haya kuwa lagu aamini kara maahan. Darbigii u dambeeyay ku gabanayeen wuxuu ahaa ciidan baan mishaar siinaa. Maantana ciidankii waad arkaysaan dayacaad, mishaar iska dhaafe. Qadadii bay laayihiin, waa cambuuladii bay laayihiin, digirtii ay cunayeen bay laayihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya tan waxay meel laga fariisto iyo wax laga aamuso lama marayo. Waxaan aad iyo halkan ka salaamayaa dadka sharafta leh ee ka mid tahay walaashan Shakaroon iyo gabdhaha sharafta leh dhammaantiin. Waxaan leeyahay halganka hal la wado, annagu cid mucaarad kuma nihin, qabiil gooniin mucaarad kuma nihin, laakiin dalkaan badbaadinaynaa, dalka ayaan badbaadinaynaa. Walaalayaal, madaxweynaha wasiirka maaliyadda wuu soo istaagaa, wuxuu yidhaahdaa ciidan baan rajis gareeyey, kaarar baan u sameeyey, mishaar baan siiyey, intaan wax geeyey. Maantana way idin caddaatay, maantana way idin caddaatay. Lacagihii loogu talagalay waxay ku baxeen si qaldan. Dalku lacag la'aan ma hayso, hawada lacag laga qaadaa, badda laga qaadaa, deeqo caalamiya la helaa, suntiba la qaadaa. Intaasoo dhan wax ummaddii Soomaaliyeed maanta, dowlad maanta ciidankeedii mishaar bay u weyday iyo briiskii bay u weyday, saadkii bay u weyday, in dhanaana looga soo baxay iyo laanta buure iyo looga soo baxo xamar lagu soo galo. Taasi wax la daawan kara maaha, wax indhaha laga qarsan karana maaha. Waxaan leeyahay qarankiina u tashada dalka adinkaa iskale, dalka adinkaa iskale u tashada, ilaahay fadligii u tashada dalkiina. Cidaad ku hadlaysaan ma joogto, madaxaad ku hadlaysaan ma joogto. Dalkii mishaarkii ciidanku lahaa waxaa lagu bixiyaa waxyaalo qaldan oo kale. Dowladdu xerooyinka ciidanka ma aadee, waxay aadaa meelaha kale. Madaxweynuhu maalintu xerada ciidanka tagayaa neef geela lagu qalaa oo briis la qadayaa, maalinku ra-iisul wasaaraha tagayaa dadka itus iyo facebook la soo dhigaa. Laakiin dibliga ciidanka xoogga dalka ay ku nool yihiin taasi ma aha. Ciidanka xoogga dalka waxay ku nool yihiin saddexda waqtiba hal mar helaan, halkii marna waa laga gooyay. Briiskan oo qeyro cunaya iyo farmaajay cunayaan wax sax ma ahan, waxa la tusayaa facebook walaalayaal. Walaalayaal, briiskan maanta la cunayo beenta ay maalinkaas madaxweynaha soo socda, qada la kariyaa, meelaha nadiifiyaa, ciidanka dharka laga bedelaa, wajigooda xoogaa loo dhaqaa, boqol doolar baa la siiyaa. Waa waxa weeye mataqaanaa igu sawir iyo maxay ahayd wixii la jiray maxay ahayd iyo dalka iyo dadka lagu dhibaateynaya. Marka waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraahdaa xag la geli waxa gunta kala galay ka weyn. War ciidanka qaranka Soomaaliyeed wax lagu caayaaro iyo wax lagu dheeldheero iyo wax laisku sawiray ka weyn. War waa astaantii qaranka, war calanka iyo ciidda iyo ciidanka ummadda Soomaaliyeed midayso ka dhexayso. Wax lagu ciyaarana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lena fadhiga ka kaca, qoladaana way fashilmeen. Fashilkii ugu dambeeyey maanta ay dhex taagan yihiin, wax u haray ma jiraan oo aan sugannaa. Waad arkaysaan saraakiisha ciidanka aan wareysanaynay, waad arkaysaa dadkii waxgaradkaan wareysanaynay. Maanta meel dambe oo lagu gabada ma lahan. Waxaan sidoo kale u baaqayaa qurbajoogta Soomaaliyeed, walaalayaalow, ciidankii lacagaha linkaga qaaday oo bilahaad u direysteen inda qarsha jeebkiisa ku dhacdaa guryuhu Turkiya kaga dhistay, lacag dambe oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo bixisaan, haddaad nin xooleynaysaan oo inda qarsha lacag siinaysaan adinka intaala, laakiin lacagta aad bixisaan ciidankiina lama gaarsiiyo. Intaan gudiyo degdega samaysanayno, dalki noo aado, noo soo tirakoobo ciidankii,
oo aan isxilqaana aan samaysanayna walaalyaal oo cid walba wixeeda bisha laga bilaabo ha ceshato lacagahaas indhaqarsaa guryo ku dhistay indhaqarsii qeyrkiisa qaatay ciidankeenana ma gaarin waxaan leeyahay soomaaliya ha guulaysato tanina waan ka baxaynaa insha allah ummadda soomaaliyeed waxay tiraahdaa maqoorad xumo maal gure ka daran maqoorad xumo maal gure ka daran dowladdan maqooradka xun oo wax maalinta xun oo waxeedi wax kale ku bixisay oo social media iyo balaayo ku bixisay ciidankeedana baaba ayaana furmihi laga soo baxayo waa maqoorad xumo qoondo xumada haysatay ka mid tahay marka waxaan leenaa ilaahay dowlad qeyr qabta hana siiyo ilaahay dalkeenna nabad ha ka dhigo ummadda soomaaliya meel kasta joogaan u diyaar garooba maanta laga bilaabo ciidan xoogga dalka soomaaliyeed wiilasha south africa joogo kuwa america joogo kuwa yurub joogo kuwa carabta joogo kuwa australia joogo lacagaha aad diraysaan ciidankiinii dhaxanta idiin taagnaa oo dalkiinnii aad rajada ka lahaydeen idiin difaacaya ma gaartee indha qarshay gaantujeerka ugu dhacdaa walaalayaalo wixiina haysta wixiina haysta soomaaliya ha guulaysato soomaaliya guul iyo gobonnimo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shukran aad dad maasintii dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh